xidiga qadka ee ugu ciyaar talyaani iyo kooxda Paris Saint-Germain Marco Verratti shaki kuma jiro inuu ka mid yahay ciyaartooda ugu wanaagsan waxaana mid ka mid ah bandhigyadiisa ugu wanaagsanaa uu sameeyay kulankii uu wajahayay Real Madrid isbuucan tartanka Champions League ciyaar ka dhacday garoonka Parc des Princes sheekadan aan ku soo qaadan doonaa waxyaabo gaar ah xidigan waadan koogeen Salatan Sanjirkan oo ka mid ah tiirkii talyaaniga uu qaaday 2020 ayaa Parc des Princes ku muujiyay bandhig sareeya wuxuuna u baxdhigay dhinacna uu mariyay ciyaartoodii muhiimka ah Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro oo Real Madrid oo ahaayeen tiirarka qadka dhexe xilli dadka intooda badan ay akhriyayaan wararkan wacdarihii uu sameeyay laacibkii isbuucan waxay xog ka duwan mid la hadal hayo soo bandhigay wariyaha ciyaaraha Julian Lawrence ka oo dib u milicsaday wareysiga laacibkan bixiyay sanadii hore ku saabsan noloshiisa shakhsiga ah wariyuhu waxa uu sheegay Marco Verratti aanu ahayn mid dhowrsan sida ciyaaryahanada kale kubadda cagta Verratti ma aha mid taam u ah ciyaartooda kale sababtu waa boqolkiiba boqol maahan waana sababtu hal kulan oo keliya u ciyaaray bishii tagtay toddobaadkii hore ilaa lixdii subaxnimo ayuu joogay xafladda dhalashada Neymar sigaar ayuu cabay qamri ayuu cabay sidaa ayuuna sameeyaa maalin walba oo dibadda u baxo haddii ay noloshiisa sida Ronaldo oo kale ahaan lahayd oo is ilaalin lahaa wuxuu noqon lahaa ciyaartoy heer caalami ah oo qad dhexe laakiin hadda wax dhibaato ku ah habdhaqankiisa Verratti ayaa xiriir la lahaa tan 2009 saaxiibtiisa caruurnimada haweeneyda talyaaniga ee Lorenza Sazzara oo mar dambe uu guursaday taa u dhashay laba wiil Tommaso iyo Andrea lamaan haya kala tagay bilowgii 2019 afar maalmood kadib guushii talyaaniga ee Euro u qaaday Verratti wuxuu guursaday gabadha modelka Jazeera arooskooda ka dhacay magaalada Paris dhanka October 2019 Marco Verratti ayaa la xiray kadib markii lagu qabtay isagoo sarqaansan gaarigiisa boyfriend wata kadib ayaa la yeganay kooxda Paris sheekadan ayaa soo baxday kadib markii xidigan uu sameeyay wacdar isbuucan tartanka Champions League taa oo geysay caalamka ay u diwaan galiyeen layaakii ku sameeyay xidigii muhiimka ah Real Madrid Toni Kroos, Casemiro iyo xidigii caanka ahaa Luka Modric.